yeelo doona waa mas'uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka in loo helo ka bixiso duruufta adag waana mas'uuliyad maanta annaga na saaran shalay iyo micnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyey annaga dadka naga horreeyey saareen maanta annaga na saaranta marka inaan duubka iska xirno oo mas-uuliyaddaas ilaahay na saaray ummaddeenna u qaadno oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho waa mid aan isugu imaanayno isaga soo war doonayno oo waqtigeenna aan u gelinayno howlaheenna khaaska u soo daynay umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay waana ummaduhu wax ay ku dhismaan ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska meel ma gaarto dalkan waxaa meesha hadda uu jooga gaarsiiyana danaha khaaska wa danaha khaaska marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa qof walbo soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tallaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha u taagan yahay ka gudbi karta in la helo mabaadi'da kulley waa la socotiin waa lagu celceliyaa waxaa ugu horreeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ku khasbeen hadday dowladnimo rabaan waana rabnaa dowladnimo marka wixii kale iyaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xurriyaadkii iyo dimuqraadiyeynta dalka oo loo wado yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaada kala saaridda maxaan ku yidhaahdaa hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo maxaan ku yidhaahaa sharci dejinta marka annagoo khibradda kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo ilaahay kaashanayna marka hore aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdeenna wanaagsan in wax lagu qaato wixii lasoo maray waqtiga dheer waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay waxa ugu daray taasay ahayd marka in aan maskaxda ku wada hayno inaan ka wada shaqayno sidaa u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiiyeen ixtiraama diinta islaamkan haddaba aragteen waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim marka ballan haddii la galo waxaa la rabaa yacni sideedii inay u fasho hadday ballan umadeetaana kuma sii jirto oo madow horumarna waxay hore ugu mareen waa taas ballantay ilaaliyaan iyo dadka xuquuqdooda iyo xurriyaadkooda ilaaliya walaqad karamnaa bani aadama ilaahan alle subxaanahu watacaala marka diinteennii iyo dhaqankeennii ay ka buuxdaa marka haddee maanta waa soo dhoweyn laakiin haddana iyadoo soo dhoweyn haddana in waxa loo joogo oo laysugu yimiday wax laga sheego macnay samaynaysaan islaah marka aada u mahadsantihiin mas-uuliyaddaasaa noo wada taal annaga inta kaleoo soomaalida oo garadkaas ilaahay siiyey garadku waa ammaano fursaddu waa ammaano aqoontu waa ammaano xooluhu waa ammaano waxaana la rabaa in la guto oo sida ay tahay loo guto meeshaan waxa aan u joognana waxa waaye ammaanadii oo la gudaa wax kale ma jiraan marka ummaddii karaamadeedii iyo sharafkeedii in laga shaqeeyo qabkeedii lasoo celiyo oo walaalnimadeedii lasoo celiyo oo iskaashigeedii lasoo celiyo haybadeedu ay soo noqoto taasaa loo baahan yahay marka taasaana u wada joognaa waxaana aaminsanaa taariikh naasic ah oo qurxoon inaan ka tegi karno waa run yacnii maxay ahaato duruuftu waa adag tahay laakiin haddana say u adag tahay uma alala marka allahi baarak fiikum aada u mahadsan tihiin aada uma sii dheeraynaayo waa runtii fursad weyna ii tahay wujuuhdaa nayrada inaan arka laftigayga aaday u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu